laakiin ogow wiil yaho ogow gabar yahayna ogow wanaaggaaga mustaqbalkaaga fiican inaad horumar gaadho in noloshaadu ay fiicnaato in waxa aad adduunka aniga aakhira kama hadlayo aakhiro waa ka wada warhaynaa nin walbaba aakhiro in waxaa la baranayo iyo waxaa la b hdshka adunka ugu weyn haddaad haysatid dhakhtarka adduunka ugu weyn haddaad noqotid meesha markaad ku dhimataa kugu dambaynaysa aakhira waxba kaa tari maayaan jannadan dhakhtar laguma samayn haddaad dhakhtar tahay jannada shaqo ma ka helaysid wallah shaqo ma ka helaysid lianna dadka jannada gala maba jiranayaanba jiradaba ilah haddaad dadku jiran waayo maxaa daaweyn wuxuu yidhi ninkii carabti wuxuu yidhi masaa'ibu qawmin cinda qawmin fawaa'id hadda waxa dadka uu jecel yahay waa dhakhtarnimo maxay ku jeclaadeen lianna jiradaa badatay dadku haddaysan jiran lahayn dhakhtarnimada way qiimo beeli lahayd soo ma waxba laguma faleen marka dadku inay jiradaan faa'iido waxay u tahay dhakhaatiirtay u tahay marka jannadaan tegaynaa insha allah jannada hal guri hal dhakhtarna kuma yaal neers xataa meel layoo la isku daawaayo kuma yaal shaqana ka heli maysid meesha ay acmaala saalixa unbaa wax ku taraysa fil aakhira acmaala saalixa wax ku taraysa iimaankaaga salaadaada cibaadadaada qur'aankaaga dikrigaaga ayaa wax ku taray marka culuumtan aad baranaysaan handasadana waa sidoo kale injineernida waa sidoo kale wax kastood baranaysid qabla almowt unbay wax kuu tari mooye bacda almowt waxba kuu tari mayso allaahuma ilaa haddaad u adeegsato licamali laakhira wallahi nin dhakhtara oo nin daaweeyey ilaahay dartiisu daaweeyey hadaa licamali laakhira injineer maaragtay dhismo ka qayb galay fii sabiili illah masjid dhisay ama dad wax u taray ama lacagtuu helay qof siiyey hadaa fii sabiili illah insha allah aakhira wax u taraysaa marka si aad u wanaagsanaato ood ilaahay ugu dhowaato bal marka ugu horeysa acmaasha saalixada ko faraa'idda salaada yaysan gorgortan kaa gelin salaada waa cinwaanka keliya waa madharka keliya eed u muujin karto maxabada rabbiga iyo inaad ku mahadnaqayso waa salaada salaada haddaad ka tagto waxaad qiimo agtaada ilahay agtiisa ka leedahay male waxaan u malaynayaa youtubekuna waa ka aragteen waana idinku soo celinayaa beri baa anoo taksi saaran meesha masar la yidhaah taksi baan kiraystay ninkii taksiila ahaa salaadii makhribaa soo gashay ii jooji baana u joojiyey masaajidkii baan tegay waan soo noqday wuu iska fadhiyaa waxaan warni oo muslim ma tihid miya taksigaan soo foolay meeshii aan usocdaa usocdaa waxaan soo muslim ma tihid ha muslim baan ahay alxamdulilah waxaan maa tukanina maxaa dhacay wallahi wuxuu yihi saad ka warayso waa shaqeeyaayo maalintii oo dhan marka habeenkii markaan guriga tagaan salaada oo dhan isku dara yani bikulli suhuula isku yidhi wax weyn ba uma arkaba marka su-aalaan ku weydiinayaa baan ihi taksiga adiga maa iska leh maya waan ku shaqeeyaa buu ninka aad u shaqaysaa muxuu ku siiyaa wuxuu yidhi wuxuu siiyaa boqol iyo labaatan gini oo lacagta masaarida uu siiya buu boqol iyo labaatan gini waa lacag yaro ma aqaan toban dolar labaatan dolar miya ma aqaan wax saas haddii hadda la fiiriya ma markaa la fiiriya lacag aada u yar wa ayuu isiiyaa buu su-aal baan ku weydiinayaa baan marka aniga waa oran karaa salaada ninkii ka tega cadaab baa la geynayaa salaada qofkii ka taga waa kaafir intaaba waa loo sheegi karaa laakiin waxaan rabaa dhinaca maxabada ilahay inaan ka soo galo waxaan waxaan ku weydiinayaa anigu waxaan ka imid qadar qadar soo ma taqaanid inay meel lacag badan leetahay ha waa baled waa lacag badan baa tahay waxaan waxaan rabnaa in hal il baan rabnaa in lanaga gado yacni il baan rabnaa inaan iibsano il labadaada indhood hal xab baan kaa gadanaynaa adaa ikhtiyaar kugu dhacay marka ishaasaan rabnaa inaan kaa gadano lacagtana adigaa adiga uun sheego waxaad rabto malyan laba malyan saddex malyan intaa doonto laakiin annaga hashaas il unbaan kaa rabnaa ninkii taksiga waday yacni xanaaq meesha uu ka gaaday baabuurka waa joojin gaaray intabata ol ee maxaad leedahay yani waxaani dee waa saas halkan kuu sheegay aanin agteenaa il u baahan marka ishaasaa lagaa rabaa in lagaa gato yani waxaad rabtana adiga lacag iska qaado hadal yaa buu yidhi wallaahi wuxuu yidhi low bidunyaa kullaha adduunyadoo dhan haddaad isiiso inaan ishayda ku siiyo wallahi inaan ku siinay ma saasaa ha anigaa su-aalan ku weydiiyaan yidhi adiga adduunyada dhan kuma gadaysid soo ma aha adigu meeqaad ka bixisay ishan imisaad ka bixisay wuxuu yidhi ilaahay baa siiyey rabbuna lilacdaan ilaahay baa siiyey waxaa yidhi ilaahay baa ku siiyey soo ma aha ilahay waxba kaama qaadan may ilaahay kugu necmeeyey ee hal il keliya mehe laba indhood ku siiyey ee laba dhagood kuugu daray
ee caafimaadka ku shaqeysa ku siiyey shan goor ayuu ku yidhi hor istaag markiiba toban daqiiqo in la-eg. Waxaan tidhi waqti kuuma hayo. Kii boqol iyo labaatan gini ku siinayeyna toban doolar labaatan doolar maalintiina shaqadiisii baad u taagan tahay, bal ka waran baararta may ku qabataa. Wallaahi yarkii wuu tacfuray, isagii oo dhan baa isbedelay, ilin baa indhihiisa kusoo joogsatay. Wuxuu yidhi wallaahi waa runta, weligeyna arrintaa kama fikirin. Waxaan kaa ballan qaadaya maanta laga bilaabo inaana salaad dambe waqtigeeda ka tegin. Waa saan kaa rabaan. Wixii kalean markaa usii waday wiciidkii shadiidka ah, wixii dhahad marka dambaan u sheegay in salaadda ay khatar tahay. Marka sidaasoo kale idinla hadlayaa dhalinyaro dadaala, ahamma shay salaada ku dadaala. Salaa shanta salaadood marnaba gorgortodiyaysa idinka gelin. Wallaahi uma wallaahi haddaad salaada ku dadaasho oo aada hagaajiso oo sida ilaahay jecel yahay aad u tukato, ilaahay umuurtaadoo dhan waa kuu sahlaya. wax kaa halaabayana male, maxaa yeelay allihiina abuuray baa wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waalsalaa. Warkayga aan soo koobo laba shay baan markaa dardaarankayga kusoo dambaysiinaya. Waa midda koobaad, cinwaanka waxaa la yidhi kayfa naciishu maca alqur'aan. Waxaan rabnaa qur'aanka inaan kulligeen aanu ahl u noqono, ahlulqur'aan inaan noqono. Raalli horta ma ka nahay? Yaa raba inuu ahlulqur'aani noqdo gacantiisa ha taago. kulligeen soo maa ilaahu naga wada dhig, ilaahu naga wada dhig, ilaahu ahlulqur'aan naga dhig. Saddex qaybood baa leeyahay. Qayb waa xufaad, qur'aanka ilaahay horey u xifdisay, waa nagu jiraan soo maa, alxamdulilah. Qaybna waa qayb hadda xifdinaysa oo waddadii qur'aanka barashadiisa ku jirta, waana saan jecel lahay kulligeen inaan noqono. Qaybta saddexaad waa qayb iyagu yidhi annagu hadda mashquul baan nahay, waqtina ma hayno, ama waxbaan ku mashquulsannahay, iyagana arrin kale loo hayaa. Qolada qur'aanka xifdisay iyaga waxaa laga rabaa wardi inay yeeshaan oo qur'aanka marnaba ayna iloobin, ayna ka tegine. ugu yaraan saddex juz bay dhaheen dadka mutafaniniinta fanniga aan aada uga shaqeeyey. Saddex juz maalintii hal saac ka yar ama hal saac bay ka qaadanaysa. bal u fiirso kalaamullaahi, ilaahay uu ku siiyey hal saac afar iyo labaatan saac miyaad u goyn kari weyday? hal saac saddex juz ku akhriyo, saddexdii juz tobankii beri mar dhamme. ka badan haddaad ku dhammaysana fariid baa tahay. toddobaad qofka qur-aanka ku dhammeeyana waaba mujarab, waa la ogaaday wax hortiisa istaagaya oo caqaba oo kor imanaya maba jirab. dadka wardigooda toddobaadka qur-aankii ku dhammeeya umuurtooda ilaahay waaba sahlaa, wax hortiisa iman kara oo dhibaato ana maba jirtaba. laa yumkin abadan kalaamullaahi macahu. haddaad toban cisho ka dhigtana fariid baa taha, waa fiican tahay. kii isagu baranayay qur-aanka baranayayna waxaan ku waaninayaa khaasatan idinka fursa haysataan, qofku markuu waddankiisa joogo oo eedooyin iyo habar yarooyin inta ku mashquulsan yahay waa mashquul, laakiin markuu daarib yahay oo arday yahay weliba waddan qariiba u joogo fursa badan buu haystaa. haddaan shaydaan ugu soo dhuumanin alaabtan iyo telefoonkan iyo whatsapp iyo facebook iyo waxaan waqtiga qaadan, hadduun ugu soo dhuumanin, waqtigu ugu badnaabaad haysataa, fursa haysataa, fursadaa ka faa'iidayso litacallumi alqur'aan waxfdihi. alxamdulilah, macalimiin badanna waa leeyihiin, dad badanna waa helaysaan. qaybta saddexaad qur-aanka ha dayanina, qur-aanka ha ka hijroonina. ninkii mashquulsan ama la anigu ma xifdin karo ama xifdi hadda waqti uma hayo, wardi samayso maalintii hal juz akhri, bishii mar dhamme qur-aanka wehel u noqo, qur-aanka saaxiib ha kula noqdo, baraku ku noqon, xifaadu ku noqon. acdaa fara badanoodan arkayn baa ilaahay kaaga ilaalinaya, noloshaada ilaahay ku hagaajinaya, umuurtaada ilaahay kugu toosinaya. wardiga qur-aanka a yeelo oo ha ka tegin, weliba haddii alla ku waafajiyo oo fariid wanaagsan aada noqoto oo muxibun lillaahi walirasuulihi aada noqoto, habeenkii kac oo qiyaamuleyl tuko oo juska ku tuko, wax weyn baad ilaahay agtiisa aad ka helaysaa. dardaaranka qur-aanka waa iga intaa aynu ku wada dadaalno. dardaaranka ugu dambeeya waxaa weeye addacwa ila allah, diinta ilaahay in aad rusul u tihiin, ilaahay idinka idiin diray rusulu rasuulillaahi inaad tihiin, oo nebi maxamed sal allahu calayhi wasalam niyaamadiisa aad taagan tihiin, oo mashriqan wa maqriban dadka jooga, dadka aad la nooshihiin gaalada ahayn muslimiinta ahayn inay islaamaan, dadka laga doonaya idinka waaye, idinkaa laidinka doonayaa, waa inaad ka walwashaa, waa in cala alaqali qalbigaaga ay ku soo dhacdaa naxdin aada u naxsan tahay dadkaani hadday ay adduunkan ka tagaan meesha ay ku dambayn doonaan. marka inaad ka walwashaan ood ku dadaashaan inta tabartiina
inay islaami lahayn idinka dhexdeenna isku dadaashaan oo inaga dhexdeenna waa laga yaabaa in ninka saaxiibka ah ama maaragtay jaarkaaga ama meel wada degantihiin salaadiisu ay galabgalab tahay adiga inaad daaci noqotid oo khayrka dadka u yeedhid ayaa lanaga doonayaa. Tawfiiqda allahna waafajiyo, dembigeenna allaha dhaafo, kii waalidiinteennana allaha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intaana meesha isugu timid in ilaahay mid walba muraadkiisa oo ilaahay raalli ka yahay allaha gaarsiiyo, muraadkiisao ilaahay raalli ka yahay allaha gaarsiiyo, muraadkiisa uu raalli ilaahay ka yahay allaha gaarsiiyo. Mid wal tacliinta allaha idin fududeeyo, tacliintaad baranaysaan allaha idin fududeeyo, tacliin aad diintiinna ugu khidmaysaan allaha idin ka dhigo, tacliin aad diintiinna ugu khidmaysaan allaha ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naaficiin fii dunyaakum waakhiratikum inaad noqotaan, baarin bilwaalidayn inaad noqotaan, in aad waddankiinnii aad ka timaadeen baraka dib ugula noqotaan. Taasaan ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waddankeennina waxaan ka baryaynaa nabadgelyo inuu ilaahay dhex dhigo, rafaadka iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo balaayada in ilaahay ka dulqaado. Dadka walaalaheena lanoo sheegay ilaahay inuu naxariisa wixii dhintay, waxaa dhaawacaana intaa dhaawacaana ilaahay subxaanahu watacaala uu caafiyo ayaan ilaahay ka baryaynaa. Innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda iyo rafaadka iyo dhibaatada ilaahay inuu naga dulqaado, in ilaahay barwaaqo iyo khayr iyo uu nasiiyo, in ilaahay jalla jalaaluhu muslimiinta meel kastoo joogtaa way dhibtaysan yihiin dhibta ilaahay ka faydo ayaan ilaahay ka baryaynaa. Sala allahu cala nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin, wajazaakum allah khayr.